heshiiskan oo maanta dowladda Soomaaliyeed oo hoggaaminayay Prime Minister-ka iyo ragii baarlamaanka ku jiraba ayaa u horkaceen in heshiiskan ay dhaliyaan. Anaga aragtiyan ku leenahay mushkilada jirta waxa way Prime Minister-ka iyo madaxweynaha maankoodu kuma jiro ina dadkan jareerta ama baantuuda ah ina Soomaaliya ku nool yihiin. Soomaaliya way isu baahan tahay dad yahow. Prime Minister-ka adaan kuu sheegayaa, Farmaajin waa kuu sheegayaa, Axmed Madowna waa u sheegayaa, Soomaaliya way isu baahan tahay. Haddaad u qabtaan keligii inaad noolaan kartiin, geyigaas kuma noolaan kartiin. Bal Farmaajiow, adigii roob leh, bal fadhiista qolka isku xira, dastuurka celiya, bal akhriya. Farmaajo, well educated from the West, with one of the best universities at kasoo baxday, hadden you are nothing on that way. Sorry about that to say this. Raganimo, afkaada kala qaaday, dadaa dulunsan, wajan u fidinaynaa tiri, waa ka aragtay. War nimayow idinka? I don't know. Diinta soo akhrisateen.